هذا شرفت إذا دورة ولي باحترامي سيا هذا شرفت إذا دورة ولي باحترامي سيا أدمي جايجا وذا حق دورة إجا وذا حق دورة هذا شرفت إذا دورة ولي باحترامي سيا هذا شرفت إذا دورة ولي باحترامي سيا أدمي جايجا وذا حق دورة إجا وذا حق دورة Muqaaga aanaad jecelaysto oo quraysta yaag joogistaado oo anaa erayada macaane afkaaga ka soo baxaya ku daya urki yaqulu waxa tahay aragsan nuura asturan dhaqan iyo xishood leh asaged ugu horeysa ammaantana ammaantana aan cidku haysan ammaantana ammaantana aan cidku haysan ahaatono ahaatay sidaan rabnino ahaatay rabbina aqbalyo ahaatay inaan qoys wada yag leelo mar wada qura ii ahaato ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay ahaato noo ahaatay sidaan rabninoo ahaatay rabbina aqbalyo ahaatay inaan qoys wada yag leelo mar wada qura ii ahaato ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay ada iman samanta waliba asal dalad wanaaga ada iman samanta waliba asal dalad wanaaga firka ulaha sarreynta ulaha sarreynta ada iman samanta waliba asal dalad wanaaga ada iman samanta waliba asal dalad wanaaga firka ulaha sarreynta ulaha sarreynta adadaadihiya ruuxda oo dhammaan unugyada jirkayga oo adadaadihiya ruuxda oo dhammaan unugyada jirkayga oo ada ku aloo sixiso dareenku astay laabta dunida ii wada iftiishe waxa tahay aragsa nuura asturan dhaqan iyo xishood leh asaged ugu horeysa ammaantana ammaantana aan cidku haysan ammaantana ammaantana aan cidku haysan ahaato noo ahaatay sidaan rabninoo ahaatay rabbina aqbalyo ahaatay inaan qoys wada yag leelo mar wada qura ii ahaato ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay ahaato noo ahaatay sidaan rabninoo ahaatay rabbina aqbalyo ahaatay inaan qoys wada yag leelo mar wada qura ii ahaato ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay ahaato noo ahaatay sidaan rabninoo ahaatay rabbina aqbalyo ahaatay ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay Thank you.
هذا شرفته ذا دورة ولي باحترامي سيا هذا شرفته ذا دورة ولي باحترامي سيا أدمي جايجا وذا حق دورة